رئيس وزراء حكومة فدرالك Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ciraaq u qaabilsan Soomaaliya waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka taariikhiga iyo iskaashiga laba geesoodka ah ee ka dhaxeeyo labada dal. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray horumarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, dib u dhiska iyo gargaarka bini'aadanimada iyadoo la adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la ballaariyo fursadaha wada shaqeyneed si ay uga faa'iideystaan labada shacab. Ra'iisul wasaaraha ayaa bogaadiyay doorka dowladda Ciraaq ee ku aadan taageerada midnimada iyo madaxbannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagoo xusay in Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinayso xoojinta xiriirada diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dalalka Carabta. Dhankiisa danjiraha ayaa cadeeyay sida dowladdiisa uga go'an tahay garab istaagga Soomaaliya isla markaana ay sii kordhin doonto taageerada dhinacyada horumarinta iyo maalgashiga.